بسم الله الرحمن الرحيم واحمد شهادلي الداهر هلكان waxaan ku soo gudbinayaa gabay la magacaabay difaac gabay wuxuu ka hadlayaa nimanka qawaarista shabaab gaar ahaan dagaalkii dhawaan ay ku soo qaadeen dawladda deegaanka Soomaalida iyo wixii ka raacay wuxuu maalgelinayaa ciidamada liyu booliska oo difaaca dalkooda diintooda iyo dadkoodaba wuxuu tusaalooyin ka bixinayaa gafafka waaweyn ee nimanka shabaab ka geysteen diinta waana kan ku soo dhawaada inkastoo dabuug gabay baryahan daayay warinteeda oo aan sidimadaysaa in badan laba danayn waay marbay dani tiraadaa inaad daw ku tabisaa oo la iska daayaa waxay diyaato laabtahay iga duuba maansada marba lagu dawoobaa geesiyada niyuuga oo dalkiin waad u dariirteen cadowgii ku soo duulay baad demu ka yeesheen dugsi lagu nagaado oo ducaad doorkan hilateen runta laysma diidsiiyee deeqda shacabkeen oo dartiin ayaa lagu hurdaa laguna daaqaa ilaahay dindaaya durbaad naga difaacdeen hadday dabacsanaan naga helaan oynu dabi weyno isku duubnideenna haddaan lagu dadaalayn daagwaha haddaynaan duligin oynu dubi weyno dam haddaan ka siin weyno oo aan la dabar goynin doqonkii isku keen soo daye damacu soo qaaday haddii aan deg dhabi weyno oon qoorta laga duulin daandaansi kii noogu yimid amase doolaalo war waa daalim qooqay haddaan lagu duldhaantaynin dib baa laga shallaytoon lahaa kabase diideen sidii xaymo aar soo dib jiray duurka ka helooday didmaxumada goortaad hesheen midyo diil aaday wallee digigixdoodii horaba uun ku daawaday ilaahay dindaaya durbaad naga difaacdeen hooyooyinkeen bay dullayn oy daldalayaan ubadkaynu daadihin xornimo way ka degayaan dumarkeenna duunyay ka dhigan kuna danaystaan oo waa duul ibliis duufsadoo diiday nabaddii ilaahay dindaaya durbaad naga difaacdeen culimmada cilmiga daalacdee diinta fidinaay ducaadiiyo dadkaa sharafta leh dhiga duruusteen midkii diida dawgay rabaan ama dariiqood ee daliilka raacee ka diga beenta lala doobin dilkiisa u daacaa sidii diini shay ahaa waxay dunida dhaafshaan dacwada doorkii loo xulay way durduuran dhiigooda daran sida dugaaggii waana caado soo daashatooyn daynina bidkood markaasay ku doodaan inay gaal la dirireen waana duul ibliis duufsado diiday nabaddii ilaahay dindaaya durbaad naga difaacdeen inkastay qur-aan iyo daldali aayadaha diinta amay sunanka duubaan barhkood fahamku waa doore jahli daran inuu daashado garasho loo diiday oo ninduxanin baab qura waxay dibintu sheegayso waxaan ugu daliishaday ayaan idin dareensiin shacab dahab oo diinta jecel oo midnimo doon sharcigana daneeyo ku dayan dawgii nabigeen sallallahu calayhi wasalam oon dunuub lahayn bay mar qura qarax ku duugaan markaasay ku doodaan inay gaal la diriireen waana duul ibliis duufsadoo diiday nabaddii ilaahay dindaaya durbaad naga difaacdeen dan yar wada duruufaysanoo nolosha doonaysa duq waayeela dumar iyo caruur hooyo daranyaysa dad islaamku dayroon marnaba dila la sheegayn oon dunuub lahayn bay mar qura qarax ku duugaan markaasay ku doodaan inay gaal la diriireen waana duul ibliis duufsado diiday nabaddii ilaahay dindaaya durbaad naga difaacdeen nin darooga quutoon diliyo nin darooga quntoo daliyo diinba garanhayn doqon iyo dabaal liito oo diirku nixihayni oo ficilka doofaar lahoon hilibku diirayni hungurino dilow daaimkeen diiday amarkiis konton dollaroo loo diro dilal ku geystaa dabna ugu shidaayaan hal door kii dalka u kacay waana duul ibliis duufsado diiday nabaddii ilaahay dindaaya durbaad naga difaacdeen hadduu fahamku kaa durugsamo weedhu deg weyd war tusaale loo doorayba lagu dabiibaa oo halkii daboolmee dadnaa lagu dareemaa dembigay galeen doorar hore daraf haddaan sheego dusha sare dadweynuhu ka siman muuq la daawaday darajaysa kala dheer yihiin dacal ilaahay darajaysa kala dheer yihiin dacal ilaahay raashidiin ilaah doortayu dooqay nabigeenu sala allahu calayi wasalam sayid cali dilkiisa iyo cusmaan dulankii loo geystay dembi lagu qiyaasoo ka dhacay dunidan oogeeda riddo diinta lagu seegayba laga dambaysiin iyagaase doortoo ka dhigay dalab ilaahay oo janniya ku daydayay inay darajo gaadhaan markaasay ku doodeen inay gaal la diriireen waana duul ibliis duufsado diiday nabaddii ilaahay dindaaya durbaad naga difaacdeen.